magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa waxa ay martigelinaysaa markii labaad bandhigga dukaamaysiga wax soo saarka Kenya ee loo yaqaan Changamika Kenya Shopping Festival oo ay soo qaban qaabisay ururka ay ku midaysan yihiin warshadaha wax soo saarka ee loo yaqaan Kenya Association of Manufacturers. qaar ka mid ah warshadaha iyo shirkadaha wax soo saara ee gobolkan xeebta ayaa iyagu waxay ku soo bandhigeen bandhigani waxyaabaha ay sameeyaan iyadoona ay halkan u soo dukaameysteen bulshada magaalada Mombasa. qaar ka mid ah mudane Shafiq Makani oo ah isku dibridaha ururka ay ku midaysan yihiin warshadaha iyo shirkadaha wax soo saara faracooda gobolka xeebta ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in bandhigani markii labaad lagu qabanayo magaalada Mombasa. This is the second one for Mombasa and it's been there in Nairobi. And we are also planning to go ahead with Kisumu. qorshahani Changamika oo aan markii labaad ka fulinayno magaalada Mombasa ayaan horay waxaan uga soo fulinay Nairobi, haddana waxaan ku soconaa Kisumu. waxaan ujeedkeena ugu weyn u yahay inaanu xoojino xiriirka ka dhaxeeya dadka dukaamaysta iyo wax soo saarayaasha Kenya. waxaan rabaa inaan ka codsado qof walba inuu taageero wax soo saarayaasha Kenya iyadoo ujeedkeenu yahay Kenya ka gado Kenya ku dhiso. I want to urge everyone to support the local industry. Please buy Kenya and build Kenya. ku-xigeenka safiirka wadanka Uganda una fadhiya wadankaasi Uganda magaalada Mombasa, Ambassador Paul Mukambi ayaa waxa uu si rasmi ah uga jaray xariga bandhigga dukaamaysiga Kenya ee magaalada Mombasa. isagoo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka soo qaybgalka bandhigani. The Consul General of Uganda here in Mombasa, based here in Mombasa. We are very happy to have this interaction and association. waxaan ahay konsulka wadanka Uganda oo fadhiya magaalada Mombasa. waxaan marka hore aad ugu faraxsanahay inaanu idin kala soo qayb galo ururka ay ku midaysan yihiin warshadaha iyo shirkadaha wax soo saara. sidoo kale wadankeenu waxa uu leeyahay ururka ay ku midaysan yihiin warshadaha wax soo saara oo ah shirkad aad iyo aad u weyn. halkan waxaan doonaynaa inaan xoojino xiriirka u dhaxeeya labada dal ee dhinaca ganacsiga. So we want to see how we can further develop trade between the two countries. bandhigani mid lamid ayaa waxaa la filayaa in dhawaan sidoo kale lagu qaban doono magaalada Kisumu iyadoona halkaas ay ka faa'iideysan doonaan qaar ka mid ah warshadaha iyo waliba sidoo kale shirkadaha ku yaala gobolka Nyanza ee dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star.